wafdi sare oo ka socda dawladda isutaga imaaraadka carabta ayaa maanta soo gaaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil wafdigana uu horkacayay wasiirka wasaaradda dulista iyo maamulka hawada Soomaaliland Farxaan Aadan Haybi ayaa markii uu soo gaaray magaalada Berbera waxay kormeer indheeyneen ku tagin deegaanka Eel Gardi iyo dooxa deegure ee bariga magaalada Berbera deegaanka Xeero ee galbeedka magaalada Berbera halkaas oo ay qiimeyn iyo indheeyneen ku soo sameeyeen mashruuca dawladda imaaraadka ugu tala gashay inay ka fuliso Soomaaliland kuwaas oo dhamaantood ah kuwa ku jiray heshiiskii ay dhawaan galeen labada dawladood ee Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabtu ugu horeyna waxa mashaariicdaasi ka warbixiyay barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed waxaana hadaladiisi ka mid ahaa biyo xirkii biyo goore oo mashruuc weyn oo laga dhalin doono korontada Berbera laga dhalin doono oo jineeradii maanta nala socdeen horena u soo sahamiyeen maantana dhammaystirkeegii ay wadaan markaa ummadda Soomaaliland waxaan u sheegaynaa gobolka Saaxil gaar ahaan dadka reer Berbera in afarta mashruucba ku soo fool leeyihiin insha allahu tacaala dhowaana la bilaabi doono hadday tahay mashruuca biyo xirka ee biyo goore 1600 oo guri oo dadka dayarsay Berbera loo dhisayo wadadii koridoorka ee Berbera iyo Hargeysa isku xiraysay in halkan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee mashaariicda had iyo habeen uga shaqeynaya dalkiisa siduu dadka wax ugu qaban lahaa waxa kaloon ugu mahadcelinaynaa safiirka carabta u fadhiya Baashe waxa iyaguna sharaxaad kooban ka bixiyay wafdiga iyo ujeedka socdaalkooda wasiirka wasaaradda dulista iyo maamulka hawada Soomaaliland Farxaan Aadan Haybi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta kuwaasi oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda iyo faa'iidada mashaariicdani u leeyihiin qaranka Soomaaliland sida uu barasaabka gudoomiyaha gobolku sheegay inaanu eegno madaarkii hore oo dhismo lagu bilaabayo dayactir runweyga kaasoo aynu qolada imaaraadka aynu ku wareejin doono waqtiga ku munaasabaysha laakiin dhismihiisi baa bilaabmaya marka in dayactir lagu sameeyo wixii guryo iyo dhismaha runweyga kordhinayaana ay ka dhisaan ku talagalkayguna waxa weeye bisha soo socota kale waanu iclaamin doonaa in hakaday galayaan duulimaadyada imaanaya Berbera si maadaama runweyga haddii laga shaqeynayo waxaa ku dhacay daldalaca fara badan baa ku dhacay daldalacaasi hadduu sii socdana wuxuu keenayaa inaanu shaqeynayn marka gebigiisa waxa lagu sameynaya in layer la saaro oo dib loo habeeyo oo laga shaqeeyo hawshaasi wajiga hore bilaabayaan si toosan waa ugu wareejinayna insha allah waxa kaloo maalintan la socday bisha cas ee imaaraadka sidoo gudoomiyuhu sheegay waxaanu isku daray xogayaha maayarka magaalada ee gudoomiyaha golaha deegaanka ah Cabdishakuur iyo xogayaha dawladda hoosaar raacay laba shay bay soo yeegeen waxay soo yeegeen 1600 guriga dadka danyarta loo dhisaayo meelihii lagu dhisi lahaa iyo dhaamka weyn halkii laga xidhayo biyo goro hore qiimeyntiisa loo sameeyay doorka hore intaas aanu yimi oo wax weyn u ah bulshada Berbera runtii qiimo weyn ugu fadhidaa imika oo aanu soconno oo waftigan aan hoggaaminayo wasiir ku-xigeenka hawlaha guud liibaan khubaro badan oo dhinacyada badan ka socota oo injineer ah hawlaha guud ka socota oo ka socota khubaro ka socota oo ugu horeeyo Mahdi oo ah khabiirka xagga diyaaradaha iyo inooga yimi dalka dabadiisa ujeedada loo socdaa waxa weeye waa laba shay mashruuca aynu ku wareejinay madaarka Berbera aynu ku wareejinayno ee qolada imaaraadka waxa badalkiisa leenoo sameynaya oo qayb ka ahayd in la sameeyo wadada Berbera corridor sida barasaab ku sheegay oo 200 iyo dhowr iyo 40 kilometer laga bilaabo Berbera ilaa Wajale iyo in la dhiso madar cusub oo casri ah loo dhiso Berbera oo ah kii ay dadka madaniga loo isticmaalay diyaaradaha shicibka ah civilianka labadaas hore waxaanu u sameeynay qiimeyn ah in la asteeyo goobo ku haboon madarka oo bariga magaalada iyo galbeedkaba ah wadadii maanta markan soo marayna waanu eegnay injineerada way eegeen sii socodkana waa leegayaa qiimeynteedii baa la sameynayaa wasaaradda hawlaha guud waxa saarana wasiirka ka hadli doonaa wasiirka xigeenka bilowgeedu wuxuu ku xidhnaanayaa un sida iyada qiimeynta marka la dhameystiro qandaraaskana loo bixiyo marka kale oo ka socotay labada dhan ee wasaaradda hawlaha guud iyo wasaaradda dowlista iyo hawadu waxaanu waftigan aanu ku nimid Berbera ujeedadiisu ahayd laba arrimood arrinta koowaad oo ah in feasibility study ama daraasad aynu ku sameyno mashaariicdii Soomaaliland iyo
إمارات كعربته أي وضجلان اللحري لي ميلتري بيسكا أو أي كوكت هاي بربرا كوريدور إيو مداركي سيدو وسير كشيء كارغو جي باسنجر كباها لينوغو بدلي مداركي هراء أي لوريجين دولة إمارات كعربته لبدا أريموت أي نوسعني أو دراسة iyo inda indeen iyo options ki loo baahnaa si go'aan looga gaaro wa ahmed saeed maxamed telefishka caalamiga aerial tv magaalada berbera